waxaan aad ugu faraxsanahay in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah inay xilligan halkan u joogan iyagoo raba inay muujiyaan xuquuqdooda muwaadineed oo ay muujiyaan dareenkooda iyagoo ka fikiraya mustaqbalka dalkooda iyo in hore loo sii wado muhiimadda ay ku fadhido dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dowladnimada dalkan. maalinta berri ah waxaa inoo ballansanaa inaan isugu soo baxno mudaaharaad, laakiin maadaama uu jiro isafgarad ka dhexdhacay midowga musharaxiinta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada qaarkood oo shir hadda ugu soo gabagaboobay magaalada, ayaan waxaan ku heshiinay in dib loo dhigo maalinta bannaanbaxa waqtiga iyo meesha iyo saacaddana dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii ilaahay raadi. laakiin aan isla fahamno waaye, magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa doorasho lagu qaban karaa? magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa dowladnimo laga hirgelin karaa? magaalo aan lagu bannaan bixi karin miyaa xorriyadi ka jirtaa? haddii aan bannaanbax lagu aamini karin doorasho iyo dowladnimo miyaa lagu aamini karaa? miyaan rabnaa inaan xuquuqdeenna ka tanaasulno?